ciidamada qaran ka jamhuuriyadda Soomaaliland qaybta 7aad ee deegaanka Yogori iyo Samakaab ayaa si weyn u soo dhaweeyay ciidamo ka soo goostay kooxaha hoonta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa sheegay in ay iyagu garteen inay u noqdaan ciidankooda qaranka kadib markay arkeen khaladaadka iyo dhibaatooyinka baahsan ee halka ka jira iyo sida loo marin habaabiyay. Ilaahay baa mahadle. Anigu waa Jaamac Abdul Xasan Weyrax. kuna magac dheer jaamac dheere ah ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee Huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saraakiishii hoggaaminaysay halkan markaan imi si diiran oo qiimo leh qof dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lay soo dhaweeyey waxay soo dhaweeyey saraakiishii qaybta 7aad ayagoo aan hebel la odhanayn iyo ciidankii iyo bulshadeedii dhammaan aad iyo aad baa lay soo dhaweeyey si diiran oo qiimo leh baa lay soo dhaweeyey waxaan leeyahay saaxiibadayda iga dambeeya ee ku sugan halkii aan ka yimi ha ku sugnaanina halkeenu isla ogeyne waxaan leeyahay ka kaalaya oo dalkiina dadkiina u kaalaya mar walba waxaan ku goorinayaa inaad dadkiinii iyo degaamadiinii aad ka tagteen ee layr ka khalday ee layr ka khiyaameeyey beenta layri sheegay inaad dib ula midowdaan oo laamiga ilaa iyo xargiga ilaa iyo hargeysa oo jaalo tunu shaxdeen annaguna waxaan ku sugannahay dalkii aan u dhalanay waxaan idii sheegay dadka ku dambeeyay meeshiyow war dalka waa lagu soo duulay kaalaya dalkiina iyo dadkiina ayaa layri adeegsanaya dumarkii caruuraha mar walba waxaan idinku boorinayaa habeen iyo maalin dad gaar baa Laascaanood ku soo duuleen magacaabi maayo dad gaar baana lagu soo duulay Laascaanood dad aan u dhalan baa gubaya caruurahena iyo maatadena ayaana ku cayaarin dadku way siqaanaan nin walbana gurigiisa inuu ku noqdo wax uga xayiroona uga qiimo badan ma jiraan dhammaan waxaana garab taagan ciidamadii qaranka iyo shacabka yagii idinkana liiskaanu soo marno baa la marin doonaa idinkuna anigoo ah xayiga oo Jaamac Cali Kilwe oo ahaa ciidamada jabaahiirta macnaha ku sugan Laascaanood oo halka aanu in badan ku sugnay oo ka dagaalamaynay maanta waxaan noo nimi ciidanka yagii jamhuuriyadda Soomaaliland dowladdeedii markii horeba aanu ka tirsanayn oo noo soo dhaweysay simug iyo miisaan leh qiimo leh sharafteeda macnaha waxa weeye sida nolo soo dhameeyey nolo soo dhaweeyey aan la koobi karayn way ku mahadsan yihiin iyagana wuu hambalyeynaynaa kuwa macnaha waxa weeye naga dambeeyana waxaan leeyahay in maada reyaal waynu isla ognahay waxa meesha yaalla inta aynu meeshaa joognay shantii bilood aynu meeshaa joognay dad macnaha waxa weeye baa inagu guurayay arrimaha ay wataan iyo danta ay leeyihiin iyagaa og macnaha ay wataan waxaynu macnaha koobi karayno maaha waynu isla ognahay waxaan idin leeyahay ilmaha reyaal durbaanka laynoo garaacay haddeer aan iskaga hadhno oo aynu dib ugu soo laabanno macnaha waxa weeye dalkeennii iyo dowladdeennii aynu la dagaalannay aynu la dagaalamayn dulmiga ku weerarnay ka guulaysan mayn waayo shan biloodba halkaa dagaal ka socday waxa macnaha waxa weeye ka muuqda inaynu inoo gardaran dad macnaha dan kale wataa inagu guureen ciidanka dhaban saareed waxaanu ka soo baxnay shalay dowladdeedii Soomaaliland baan shalay soo galay si fiican oo sharaf leh baana loo soo dhaweeyey saraakiishayadii oo aan koobni lahayn ciidanka yagii dowladda waafintiriga ahaa qiimale baana loo soo dhaweeyey adeerna waxaan leeyahay dadkii shalayto aan ka qayb dhaban saar iyo haligna walaalayaa naga dabakaalaya si fiican baan idin soo dhaweynaya waatayn soo wada hadlaynay shalayna waa qayman lahayn waxaan ka baqnay wixii soo hadal qaada wixii runa xabsi baa laga buuxinay walaalayaal waxaan u leenahay naga dabakaalaya dowladdeedii si wacan bay noo soo dhaweysay waa nala khalday waana lagu guuray waa dhaawacanay waa dhimanay qaar ka mid ah saraakiisha qaybta 7aad oo ugu horreeya abaanduulaha qaybta 7aad iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa iyaguna ka hadlay
waxaan sumigii miisaan loo soo dhaweeynaa maanta degmada Yagoori ciidanka ka soo goostay dhamaasar ee huwantii SSC halkaa lagu ururinayay waa ciidan wal horeba ciidanka uga tirsanaa ee haddana maanta ragoodi iyo qaybtoodi iyo xariyahoodi bay dib ugu soo noqdeen aad iyo aad aan soo dhaweeynaa waxaan rajaynayaa sidoo kale inaan anana soo dhaweyn doono raggayagii boliiska ahaayee saraakiisha ahaayee naga maqan maanta qaybta toddobaad ee militariga soo dhaweynayna ciidamadooda ka tagay birina anaga nala soo dhaweyn doonaa boliiskayagii saraakiisheedii kuwana waxaan leeyahay soo dhawaada soo dhawaada gurigiinni iyo goobtiinni hadan cafiska taliyo afka ku dhuftayna waa la qabnaa in la cafiyo oo dhalinyaradii iyo raggii dee soo dagaalamay kuwii nala dagaalamayay inaanu maanta isku mid nahay oo kuwa nala jooga ninkii laa haddaad tagtay Yagooriyo cadow baad u gashay ku quuso raggiisi un buu yimi qorigiisiina waa sidaanayaa wax laga bedelayaana ma tidta inay hebelna waa ahaanaya waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa sidaan horeyna ugu soo dhaweynayba rag ka yimid meesha dadka lagu khalday ee nasiib darradu ka dhacday umadda deegaanadan degtaana waxay nasiib u yeelatayba maalin kasta qofka ay istiraahdo ama waa oday ama caaqil ama isim ama wax sheegta unbaa qandaraas soo qaata dhowrkii sanaba mar markii dhowrkii sanaba mar baa qandaraas lagu soo qaataa lagula soo heshiiyaa sida dhibaka ma jeerteene halkaa ka yimid ee walaala inuu nahaye dee dalkii dhacayay ee burburinaya ee duminaya waxay yeelaana odhanaya hadhowto Soomaaliland baa yeeshay sibarada dadka waxa uu horseeday ee dadka intii jilicsanayd iyo maatadii iyo waayeelkii duqeytadii qaxiyay waa dadkii dadka aqaliga u sheeganayay waad arkaysa ragga Soomaalintii diyaay ciidamada qaranka ka tageen say ahaayeen waad garanaysa quruxda ilaahayeen maantana dayacayo darxumada ka muuqata waad aragta waa la nabad qaba aad iyo aad baa loo ficanyay waxaanu soo dhaweynaynaa dhalinyaro ka mid ah ciidanka qaranka dadkii la khalday mashaaradda raacday ahaa ka soo noqday horeba waa uga hadalnay haddeerna waa ka hadlaynaa halka anaga dacid baa noo eedaysan ama 54 laga dhigo ama 33 ha noqdeen rag marba tiro noqonaya noo eedaysan hadday 54 noqdaana waa 54 hadday 33 noqdaana waa 33 nimanoodo ayaa lagu ogaa reeraha lagu magacaabay berigii hore iyo tirada gudida sheeganaysa mar walba unbaa noo eedaysan ciddii kasta oo kale waa cafi waana soo dhaweynayna mar walba ay noo yimaadaan way soo dhaweynayna dadka tirada tirooyinka ah 33 iyo odayaasha mooyeen ciddii kaleba waa cafi laakiin dadka dembiga galay haddana waxaan ka maqlaa saxaafadda iyadoo laga leeyahay guulahaynu gaadhnay inaad gaadhay liban inaad gabi ka ladlaado haddaadan kalaba garanay inaad lib gaadhiyay inaad khasaartay halkii amarka aan ku geeyey ciidanka qaranka inay gobolka ka baxaan amarka laga bixiyey ee ciidanku subaxii degay buu yaalla ma guryaha gubtaa liba iyo dadka martay iyo kaaraha madfa hoobiyaha guryaha daaradooda laga ridayo sidii al-shabaabti koonfureed ma intaasaa liba tolow idinkaa yaqaan hadday doonto liba ha idin noqoto guriga daaradiisa laga ridayo hoobiyaha madfaca loo doomarinayo haddaad doontaan lib u arka laakiin markaad qodobada ka hadlaysaan ku darsada qorshaha ma liibaanay mise waa rugmin kaad doontaan ka dhigta ninku waxay la tahay qofka bilaadni ku jecel yihiin baa u libahay dhalinyarada kale ka dambaysa sida aynamadu u sheegeen war waa soo dhaweyn waa istoro kiina boobay kii wax naga dhacay kii kastaa waa cafi kiina laayay mid waliba waa cafi waxaanu nimanka ahayn 33 haddeera 54 baaba la sheegay iyo odayaasha kale isgaranayayaba intaa mooyaane laga bilaabo caaqil gareed iyo tirada 54 iyo 33 intaasaa eedaysan Cabdiqani Xasan Faarax warbaahinta qaranka Soomaaliland Yagoori.